subax wanaagsan meel walba aad joogtaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku soo dhawaada ha noolaato aniguna waa yaanla xuseen cabdi saaka barnaamijka waxaan ku soo qaadi doonaa sidee loo arkaa go'aankii dhowaan uu qaatay madaxweynaha soomaaliya ah in uu awooddii doorashada iyo ciidankaba ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka isagoo marka maanta ah baarlamaan muddo xileedkiisa uu dhammaaday inuu markii horena soo saaro 12-kii abriil arrin sharci daraa haddana maanta iyadoo sharci daraa uu sameeyey waa dhaqan xumo maamul waa dhaqan xumo mataqaanaa dowladnimo saaxiibayaal barnaamijka saakana waxaa marti noogu ah doctor maxamuud maxamed culusow oo ah aqoonyahan degan waddanka maraykanka gaar ahaan gobolka michigan waxaan weydiiyey kol haddii madaxweyne farmaajo uu sheegay in maamulkii doorashada iyo amnigaba ku wareejiyey ra-iisul wasaare roble arrintaasi sidee loo fasirin karaa maxaase ku macnayn lahayd waa ku salaama ha noolaato bayaanle waa runtii arrintaasu haddee halka sheey oo lagu macnayn karaa waxay tahay waxa weeye inuusan madaxweynuhu uusan akhrin ama uusan la soconba dastuurka uu ku dhaartay oo lagu dhaariyey magaca ilaahay waxyaabaha ku qoran iyo waajibaadka la leeyahay sababtoo ah qodobka 99-aad ee dastuurka ayaa waxaa ku qoran tahay waxaa ku qoran in ra-iisul wasaare golaha wasiirada uu mas-uul ka yahay fulinta sharciga ilaalinta nabadgelyada maamulka iyo mataqaanaa difaaca shacbi weynaha arrimaha dhaqaalaha qorshaha siyaasadda wax walba inuu golaha wasiirada u xirsaaran yahay golaha wasiiradana ama xukuumadda federaalkana waxaa madax ka ah ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu inta la fiiriyo hal qodobna kuma qorna meel uu mas-uul oga yahay arrimaha maaragtay muxuu ahay ama amniga ama muxuu ahay doorashada isaga waxa weeye taliyaha ciidamada qalabka sida weeye laakiin go-aan kasta oo ku saabsan waa in marka hore uu ka yimaadaa golaha wasiirada madaxweynuhu iskiisa wax uu tala u qaadi karo ama ma jirto marka runtii waxay uun muujinaysa waxa weeye oo ay caddaynaysayba 4 sano wixii dadku ay aaminsanaayeen oo ah dowladdaanu dowlad sharci iyo dastuur ku shaqaysa inaysan ahayn shaqada iyo mas-uuliyadda dowladnimo sida loo kala leeyahay inaysan caddayn waana midda hadda keentay ciidamo badan oo aan la oqoonin oo dastuurka ka baxsan oo magacyo loo kala bixiyey haramcad iyo gorgor iyo duufaan iyo warancad iyo kulligood aan dastuurkana meel ka waafaqsaneyn dalka lagu abuuray hubkii dalka loogu deeqay la siiyey loo dhiibay marka runtiidoctore marka taariikhdeenna marka laga hadlo soomaaliya sidan oo kale ma dhacday in madaxweynuhu gacanta ka taago arrimo la xiriira doorasho iyo amniga waddanka oo uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha runtii taas halka sheegay oo kale oo adigu aan isleeyahay waa loo fasiri karaa waxa weeye madaxweynuhu inuu raaciyay ahayd waa maadaama aan rabo inaan iska casilo shaqadii wixii aan qabanayay iyo mas-uuliyaddiina ay dhammaatay markaan inaan ka qaabsado marka anigu maanta laga bilaabo waxa weeye haddee mas-uul mayhi waddankuna ha ogaado xilkii iyo dalka hogaamintiisii doorashada sida dastuurka qodobka 103 ku qoranna waxaan ku wareejiyey ama mas-uul ka ah iyo dowladdii oo dhan ra-iisul wasaaraha aniguna waa is-casilo waa ka baxay arrintaasu waxa weeye macno waa samayn kartaa laakiin kursigiina waa fadhinayaa waa joogaa oo madaxweynenimo iyo awoodaan sheeganayaa xil baana wareejiyey oo aadan markii horena sharci ahaan aadan xaq u lahayn ayadii laftigeediina ra-iisul wasaaruhu uu awalba xaq u lahay inuu isagu mas-uuliyaddiisa guuto haddii wax lagu macnayn karo oo adigu ay waafaqsan tahay iyo wax taariikh lagu soo arkay midna maaha waxaan ognahay marka la eego hadda dowladihii ugu dambeeyey dowladdii hadda sheekh shariif sheekh axmed marka lasoo qaado talada waddanka waxaa gacanta loo geliyey oo doorashada iyo arrimaheeda awooddeeda lahaa ra-iisul wasaare cabdiweli caligaas tii ka dambeysa xasan sheekhna waxaa sidoo kale isna saameyntiisa ra-iisul wasaare lahaa oo arrimaha doorashada maamulayay
رئيس الوزاره سي عمر عبد الرشيد علي شرمارك marka sidaba doorashada iyo amniga iyo doorashada wax la xariira mar walba rais wasaaraha laha laakiin arintan maxay kaga duwan tahay marka arimihii hore madaxweynuhu ma isaga kaliya maamul jiray oo rais wasaaraha doorkiisa mar walba maqna taban waxa weeye hadee waxay ba ishaareysa waxa weeye inuu markii horeba uu asagu uu abuurey xaalad ah inuu la wareego awoodi garsoorka awoodi golaha wasiirada iyo awoodi baarlamaanka baarlamaanka hata wuxuu noqday meel uu adigu hadba iska ag fadhiyo xiriirka uu la yeelan karo waa xadidan yahay waa la yaqaana waxa uu kala hadli karo waa qoran yihiin badiba xiriirku wuxuu ka dhaxeeyaa waxa weeye baarlamaanka iyo golaha wasiirada madaxweynuhu furitaanka iyo markii arrimo guud oo dalka uu kala hadlaayo iyo wax emergency oo dadka guud ahaan uu kula dardaarmaayo oo ah ayuu sameyn karaa laakiin sharci kalama hadli karo ma geyn karo isagu baarlamaan golaha wasiirro awood uu leeyahay ama golaha wasiirrada inuu qaato ma ahan macnaheedu uun kolba waxay markasta ku soo noqonaysaa waxa weeye in uu caado iyo fikir khaldan uu ilaa maalintii adigu uu la doortay uu dhaartay kabacdi uu la yimid oo ah uu ka qabo weliba waxaan isleeyahay maadaama uu goobjoog ka ahay lana soo shaqeeyey madaxweynihii sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasna uu goobjoog ahay uu markastaba dhaliili jiray xasan sheekh maqaana madaxweynihii ka horeeye xasan sheekh axmed waxaan isleeyahay waxay ahayd faa'iido badan inuu ka leexdo ama uu ogaado sida ay dowladnimada u shaqeynayso marka xataa fursadaas laftigeeda hadduu qofku markii hore ay ku yareed aqoonta ama uusan waxba la socon ayadaas laftigeeda waxay u ahayd experience ama waayo aragnimo ay ahayd in laga daydo oo welibana lasii hagaajiyo nasiib darro waxa weeye gadaal baan u noqonay waxaanu burburinay dhammaan nidaamkii iyo tiirarkii uu ku dhisnaay ee ku dhisaay ama lagu dhisaayey dowladnimadii soomaaliyeed oo muddada laga soo shaqeynayay doctor culusow marka ra-iisul wasaaraha waa la magacaabay bishii September magacaabistiisa marka maxay macno sameynaysay haddiiba maanta la leeyahay hawshiisii ayaa lagu wareejinayaa oo ahayd maamulka doorashada iyo arrimahaas marka magacaabistiisii waa kala dhinayd miya ba runtii waxaan isleeyahay haddii adigu aan si daacadnimaa kugu waramo marka horeba waayahan dambe waxaad u malaynaysaa ra-iisul wasaarayaasha marka qaarkood ama ra-iisul wasaarahan la magacaabay inuusan horta marka horena uusan si fiican u fiirinin dastuurka iyo mas-uuliyadda sugaysa waxa ay tahay isla markaasna xilka uu qaadanayo inuu maaragtay u sheego madaxda magacaabaysa muxuu ahay inuu dhowraayo sida uu dhaarta uu ku qoran oo ku qoran tahay qodobka mataqaanaa muxuu ahay sagaashan iyo waxaan filayaa inuu yahay lix lagu dhaariyey marka waxay ahayd inuu marka horeba ogaado in mas-uuliyad gaara waayo madaxweynuhu waa magacaabayaa laakiin waxaa sharciyeynaya oo uu shaqo keliya bilaabi karaa marka baarlamaanku oo ka matalaya shacbiga soomaaliyeed uu kalsooni siiyo marka markii golaha shacbiga uu matalayay shacbiga uu siiyo kalsoonida ayuu shaqo bilaabi karaa taas macnaheedu marka waxa weeye madaxweynuhu waa ku magacaabi karaa laakiinse mas-uuliyad wuxuu u yahay baarlamaanku u yahay marka halkaas ayaan waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu inuusan aad markii horena uga fiirsan mataqaanaa maaragtay mas-uuliyadda uu qaadanayo markuu galana waxaad u malinaysaa halkii uu sharciga iyo mas-uuliyadda uu ku dhaarta uu siin lahayna inuu badiba uu siiyey mudnaanta inuu daacad u noqdo madaxweynaha iyo waxa uu rabo taasuna waxa weeye isaga ayay maaragtay runtii sumcaddiisa iyo karaamadiisa ay hoos u dhigtay iyo waddanka mataqaanaa maaragtay wixii uu ka sugaayey iyo adeegii uu ka sugaayey waddanka iyo xaaladda adkeed oo uu ku yimid oo ahayd inuu xaaladdaasu dalka ka samata bixiyo in arrimahaasoo dhan ay runtii dib u dhac ku dhacay oo aan maanta marayno in la yidhaahdo haddaan xilka ugu wareejinayaa marka waa iska nasiib darro laakiin waxaan rajaynayaa waxa weeye ama inuu haddee caddeeyo
mas-uuliyaddiisii awalba sidii dastuurka ugu qornaa inuu diyaar u yahay inuu fuliyo. Haddii uusan ahaynna hadde inuu dadka shacbiga la wadaago mowqifkiisa waxa uu yahay, asagoo madkaas ka turjumaya dhaartii uu ku dhaartay. Mar haddii marka maanta doorashada lagu wareejiyey, waxaan u arkaynaa ama aan u qaadan karnaa miya in uu ahaa ra-iisul wasaare ee awooddiisu kala dhiman tahay? Wallaahi inta kala dhiman tahay waxay ahayd maataqaanaa uu nin adiga aanba u adeegaynin maslaxaddii iyo mas-uuliyaddii loo magacaabay, waayo haddee markhaatiba hadda uma baahna oo waxaaba fasiraya in asagoo xataa uusan la soconin ra-iisul wasaarihii inuu keligiis mataqaanaa madaxweynuhu iska tegay baarlamaanka, baarlamaanka asagii laba goor hor fariisanayo, xafiisyadii la tacaamulayo baarlamaankii asaguu yeeshay. Marka adigu waxaan isleeyahay wuxuu qaatay dhiil ama mataqaanaa gorgortan ka baxsan wixii dastuurka uu qorayay, waxa dowladnimada ay ku jirto, iyo waxa mas-uuliyadda adigu dhaartiisu ay saameynaysay. Intaba waaratay wax ka soo horjeeda ayuu qaatay markii la magacaabay ilaa maanta inta ka muuqataana. Doctor Culusow, arrintan baarlamaanka haddaan u nimaado, baarlamaanka shalay muddo kordhin ayuu sameeyey si degdeg ah, isla baarlamaankii markuu madaxweynaha hortagayna wuxuu aqbalay in doorasho dib loogu laabto, maxaan ku macnayn karnaa dhaqanka baarlamaanka? Baarlamaan ma ahanaan isleeyahay, runtii waa baarlamaan ka baxay runtii mas-uuliyaddii ummadda ay usoo dooratay, waa sharci darro. Mid horta hadda waxa weeye sida dastuurka ku qoran, madaxweynaha mas-uuliyaddiisa waxaa ka mid a inuu kala diro baarlamaanka marka ay dhammaato muddo xileedkiisa, taasuma dhicin. Asagoo marka maanta ah baarlamaan muddo xileedkiisa uu dhammaaday, inuu markii horena soo saaro 12 Abriil arrin sharci darraa, haddana maanta iyadoo sharci darraa uu sameeyo, waa dhaqan xumo maamul, waa dhaqan xumo mataqaanaa dowladnimo, waa sharci darro, waa ku-xadgudub dastuurka, waa karaamad darro qaranka Soomaaliyeed loo geystay ayay tahay. Runtii ma ahan wax waafaqsan. Hase yeeshee, waxaan rabaa halkaas inaan wax yar ka ishaaro in ay malaha maskaxda ay ku jirto madaxweynaha iyo baarlamaankaba inay dadka u muujiyaan inay leeyihiin waxa weeye baarlamaanka waa shaqaynayaa oo sharciyaan nahay, oo xildhibaanada qaarkood aad u malaynaysoba xataa dastuurka ku yaalla iyo waajibaadka la farayaba inaysan akhrisanin, oo u malaynayaan mar haddii la doortay inay meesha iska fadhiyanayaan oo 4 sano inay iska tahay 4 sano oo sidii la rabo loo dheereysan karo wixii la rabo la yeeli karo. Halkaas waxaa ka dhacay runtii ku-xadgudub karaamada, sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed halkaas ka dhacday. Aadayna ahayd arrin mataqaanaa foolxumo u ah ummadda Soomaaliyeed, dad matalaya inay waxaas ay ku kacaan. Doctor Culusow, marka maxay noqonaysaa haddaan eegno mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha maanta wixii ka dambeeya? Haddee maanta waxaan rajaynayaa waxa weeye, horta marka hore waxaa fiican hadda aan isleeyahay madaxweynuhu mar haddii uu xilkii wareejiyey waxa keliya oo la rabaa inuu raaciyo inuu yidhaahdo waa iscasilay oo shaqadii waa ka baxay, wixii hadda dowladdaas ka hallaaba ama wixii maanta ka bacdi ka hallaaba mas-uuliyaddeedii waxaa iskale. Ra-iisul wasaarahaas xil gaarsiinta ah ayaa mas-uuliyaddiisa ah oo ah dalka inuu doorasho gaarsiiyo, maamulka dowladeed oo wadana inuu noqdo maamul dowladeed oo caadiya oo aan ahayn maamul ama initiative cusub ama ra'yi cusub la sameynayo, keliya wixii jiray iyo maamulkii jiray la dhowraayo. Marka markaasna uu ra-iisul wasaaruhu ummadda uu la xiriiro una sheego mas-uuliyaddiisana qaato. Haddii uusan marka madaxweynuhu uusan xilkaas uusan ka tegeyna oo uu rabo inuu dabada haystana, haddee waxa weeye ra-iisul wasaaruhu ummadda inuusan mataqaanaa uusan bohol ku ridin, riwaayad u dhiginin, waqti dhammays iyo waqti lumisna uusan kalifin, colaad kale hadda meesha midda taagan uusan qaadan, uusan horseed ka noqon, qayb ka noqon, asagu laftigiisa uu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo inuusan madaxweynuhu waxa uu leeyahay iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa inuusan iswaafaqsanayn, ayna mas-uuliyaddaasu mataqaanaa isagana wax ka saaran inaysan jirin inuu ku tala galo. Markaas waxyaabaha hadda aan arkay waxa weeye
asagoo arrimihii adigu taagnaay oo dhacay aan xalin ayuu martiqaad wuxuu u dirayaa dowlad goboleedyo oo ah waxa xataa uusan la hadlin, waxa jira uusan darsin asagii laftigiisii. taasu laftigeedu waxay muujinaysaa inuu degdegayo oo ah haddii xataa xilkii lagu wareejiyo uu rabo inuu ummadda soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed uu caawiyo, xaqiiqada taallaa waa inuu hor mataqaanaa uu marka hore hubiyaa, waayo ciidamo markii la maqli waayey beeshii caalamka, mucaarad la maqli waayey, cid kasta uu dhagaysan waayey mataqaanaa farmaajo madaxweynihii hore ee muddaxareedkiisu ka dhammaaday. waxa keliyaho arrintaas wax ka bedelay waxay ahayd tallaabadii ay qaadeen ciidamada ee xoogga dalka oo sharciga ah oo yidhi annagu ma waafaqsanin mana ogolin muddo dheereys haddii mataqaanaa maaragtay muxuu ahay waqtigii lagu talagalay ee dastuurka ka dhaafsiisan, islamarkaasna waa in doorasho heshiis lagu yahay la galo. taasaa keentay in maanta laga noqdo marka in ayagii laftigooda xaaladoodiina weli maadaama la gaarin hadafkoodii, tilaabada ay qaadeenna ay tahay tilaabo haddii madaxweynuhu uu xilka ku sii hayo uu dhibaato abuuri karo. waxaan isleeyahay arrimahaas iyo arrimo kale ayaa ka horeeya inuu bal marka hore horta adres gareeyo, wax ka qabto, darso sida wax looga qabanayo uu mataqaanaa fiiriyo. markaas ka bacdi ayaa loo gudbi karaa in maaragtay muxuu ahay martiqaad iyo doorasho iyo laga hadlaa markaas. warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka, kala soco ha noolaa, kala soco ha noolaa, ha noolaa. Dr. Culusow, maxaad ku macnay lahayd marka hadda culayska hor yaalla ee ra'iisul wasaaraha? Runtii waxa weeye arrin aad iyo aad u dhib badan ayaa hortaagan, waayo asagoo markii horena ahay ra'iisul wasaare aan xilkiisii muddo laga bilaabo maalintii la magacaabay ilaa maanta oo aan joogno shalay oo bishii May koodid ah, muddadaas oo aan isleeyahay waxay hadda ku dhowdahayba 9 bilood iyo 8 bilood hadda intay tahay ma aqaano, inuusan maaragtay haddee baarlamaan magac u yaala oo ra'iisul wasaare magac u yaala inuu ahay sida muuqata hadda madaxweynaha hadalkiisina ka muuqata, haddana la leeyahay arrin aad iyo aad uu loo qasay, dhibaato badan laga abuuray, iska daba wareeg badan uu abuuray mataqaanaa madaxweynuhu, shirar badan oo ama dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 iyo kii xamar la gaaray, kuwo baydhaba la gaaray, intaasna intooda badan ay dawada ka riixayeen beesha caalamku. waxaan isleeyahay lagu kala aamin baxay runtii qowlkii, waayo haddee madax aan madaxweyne aan qowlkiisa iyo ficilkiisu iswaafaqsanayn, runtii waxa weeye waa khasaaraha ugu weyn ee shacbi soo food saari kara. marka waxaan isleeyahay mas-uuliyad culus baa saaran, mana cadda ilaa hadeertaan sida uu rabo inuu u kala saaro madaxweynahaasu ay luntay kalsoonidii lagu qabay, iyo asaga oo laga rabo in mataqaanaa uu kasbado laftigiisa kalsooni maadaama muddo 9 bilooda uu lumiyey mataqaanaa gudashada xilkiisii dastuuriga ahay. marka waxaan isleeyahay waa culus tahay, waddanku waxaa laga maarmaana doorasho inuu galo, doorashadaasna waa in si nabadgeliyaa kalsooniya lagu galaa, ciidamadu waa inay mataqaanaa iyagoo maaragtay kalsooni qaba shaqadoodii iyo xuquuqdoodii ay helaan oo aan mataqaanaa wax shaki saraakiishii nin walbaba joogay waddanka badbaadiyey in la tixgeliyo, abaalkoodii la siiyo, loo aqoonsado ayaa loo baahan yahay. markaas ayaa dalku waxa weeye runtii uu dib ugu soo noqon karayaa inuu hadda dib u bilaabo, haddana muddadii 4 sano ah oo ka luntay waqtiga dheer, ka luntay waxqabadkii ah iyo mustaqbalka waxa la rabo. marka waxaan isleeyahay mas-uuliyada aad iyo aad u ballaaran, aad u culus, iyo waqtiga oo aad mataqaanaa maaragtay runtii u dheereynaya, iyo qaskii oo aan taagnayn oo dadkii maaragtay dhibaatadan 4 sano abuurana weli ay hadda horboodayaan arrinta. marka waxaan isleeyahay waa inuu si geesinimaa hadduusan arrintaas ka bixi karin ama uusan isagu mas-uul ka ahayn inuu dadka la wadaago ayaa laga maarmaana, haddii kalena inuu haddee muxuu ahay wixii talooyina degdeg inta u qaato
inuu la yimaado qorshe uu maaragtay ku fulinayo in dalku doorasho nabadgelyo ku dhacdo. arrimaha hadda ka dhashay wixii la qaaday tallaabooyinkaasna uu meel isaga xiraayo oo la og yahay inaysan wax ka imaanayo ummadda oo ka soo dhalanaya aysan jiri doonin. Dr. Culusow, marka maxaan ku macnayn karnaa awoodda siyaasadeed ama khibradda siyaasadeed iyo farsamada uu ra-iisul wasaaruhu u leeyahay inuu soo celiyo kalsoonidii si uu doorasho u qabto xaaladan aad ogtahay waddanka in dadkii ay kala shakisan yihiin? Hadee runtii waxa way u baahan tahay geesinimo, u baahan tahay karti, u baahan tahay daacadnimo, u baahan tahay dadka oo adigu qowlkaada iyo ficilkaada iswaafaqsana loo baahan yahay, dadaal iyo aqoon iyo xogaalnimo u baahan tahay. anigu waxaan isleeyahay ilaa haddeertaan ma muujinin ra-iisul wasaaruhu mas-uuliyadda hogaaminta golaha wasiirada oo ah dowladda federaalka asagu inuu madax ka yahay, ilaa hadda ma muujin. wax kastay tahaba waxaan isleeyahay maanta waxaa looga baahan yahay waxa weeye haddii wax ku harsan yihiin ama ku duugnaayeen inuu maanta bannaanka soo dhigaa looga baahan yahay. haddiise waxba ku duugnayna inuu yidhaahdo ummadda anigu intaan mataqaanaa ma rabo inaan ummadda Soomaaliyeed aan hodo oo aan mataqaanaa maaragtay anigu sababsato, waxaan weeye muwaadin Soomaaliyaan adigu mataqaanaa ka ahay. wixii kaloo markaas dalka u gurman karayaana hadda awalna waa usoo gurmadeen, dad badbaadinayaana waa taagan yihiin, waan u garab taagan yihiin. waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed xal waa helaysaa markaas. hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey Dr. Culusow ee ah in ciidamada loo adeegsaday inay mucaaradka weeraraan oo dhibaatooyin laga tirsanayo ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaaruhu ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey hadda waxay dhacayeen, lama oga kaalinta uu ku lahaa. laakiin markaan eegno hadda haddii weli ay ciidamadii madax u yihiin saraakiil la leeyahay waxay ka mid ahaayeen kuwii weeraray madaxdii hore iyo mucaaradka, seed u malaynaysaa in ra-iisul wasaaruhu ammaanka mas-uul uga noqon karo? haddii taas waa midda hadaayatana soo tilmaamay mar hadduusan ba ay taagan tahay haddaan xilkii ku wareejinayaa amniga iyo doorashada. hadda hadduu asagu qiil ka dhigan karaayo anigu wixii dhacay iyo dadkii weeraray anigu mas-uul ka ahayn kama warqabinoo ama madaxweyne amar bixiyey na haddee waa mid horta qiraaloho laga rabo asagu inuu caddeeyo. midda si uu horta waayo haddaadan marba qiranayna wixii dhacay iyo ciddii wax samaysay ayada laftigeeda kalsooni ma abuuri kartid. midda labaadna hadduu hadda ka bacdi mas-uulu ka yahay waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay muxuu ahay u caddeeyo inaysan magaciisa iyo asagu mas-uuliyaddiisa wax ka baxsan dastuurkaas qodobka ku qoran 27 inuu ilaalinayo guud ahaanna nidaamka dowliga oo u qoran ciidamada iyo adeegooda waa inuu maaragtay inuu ilaalinayo. weliba waxaa jira dastuurku inuu qoraayo wax la yidhaahdo ku xadgudubka ama ku takrifalka awoodda inuu qodob gaara oo tilmaamayahay dowladdana looga digaayo inaysan awoodda dowladeed aysan muxuu ahay u adeegsan muwaadiniinteeda, siyaasiyiinteeda, xuquuqda. waxa ugu horreeya oo la rabo in la dhowrana waa xuquuqda muwaadiniinta, ha ahaato xorriyadooda hadalka, xorriyadooda siyaasadeed, nabadgelyadooda naftooda, maalkooda, kulli arrimaha doorashada waa ku qoran tahay. waa inay noqotaa mid dadka nabadgelyo u horseeda ee aan abuurin mataqaanaa qalalaasi siyaasadeed, waayo waxaa la og yahay doorashadu inay tahay arrin fidna abuureysa. dastuurkaa lagu tilmaamay, madaxda waa looga sii degay, dastuurkana wuxuu la hadlayaa 100% madaxdu la hadlayaa, ayuu u sheegayaa inay dhowraan oo awoodda shacbiga ee lagu wareejiyey ee la siiyey inaysan ku xadgudbin kuna takrifalin. marka haddee intaas hadday u caddaan weyso waxaan isleeyahay waxaan rajaynayaa wax kaloo hadda anagu aanu maaratay aan lagu biirin karaayo kale ma jirta waxa weeye inuu ogaado wixii dhacana, wixii horena mas-uul qayb inuu ku yahay, wixii hadda dhacayana inuu mas-uul ka noqon doono, inuu ku talagalo haddii wax ka yimaadaanna eedo wax ka qaadi doono. ugu dambeyn, marka maxaad ku talin lahayd haddii maanta fariintaadu ra-iisul wasaaruhu maqlayo? marta runtii anigu waxaan isleeyahay inuu maaragtay dowlad goboleedyada horta la tashado, la wareysto iyaga, soo dhaweeyo mataqaanaa ka tala qaato, madaxweynuhuna inuu aqoonsado inuu yahay madaxweyne ku fashilma mas-uuliyaddiisa gudashadiisa, asaga uusan salfan,
uusan asaguna noqonin mataqaana maaragtay mid fashilkaas asna kala sii qayb gala ama la sii socda isbadbaadiya mucaaradka la tashada shacbi weynaha iyo waxgaradka la tashada markaasna mataqaana madaxweynahana runtii ka fogaada oo yidhaahda mas-uuliyaddana waa noo kala baxsan tahay wixii anigu aan soo gooyay haddaad raacaysana waa kaasa haddaad raacayna haddee wax amar aho oo xaggaada ka yimaada oo annagu aan fulinayna ma jiraan ciidamadana inuu si toosa ula wareego mas-uuliyadda uu yidhaahdo waxaad ka amar qaadanaysaan wasaaradda gaashaandhigga iyo golaha wasiirhad wasaaraha ka amar qaadanaysaan waxaan ogaanaysaa haddaad cid kale ka amar qaadataan waa inaad ogaataa ciidamadan faraha badan oo la abuurayna waa inuu xareeyaa uu meelo kale u geeyaa oo ka wadaa magaalada xamar uu degaano kale geeyaa si loo ilaaliyo lana kaashadaa amison iyo beesha caalamka aad iyo aad baad u mahadsan tahay doctor maxamuud maxamed culusow ayuu ahaa oo isagoo jooga waddanka maraykanka gaar ahaana gobolka michigan barnaamijka ha noolaata nagala qayb galayay doctore aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga adaa mudan Somalida uhilse hanolato